ilki qowmu luut ayaa hargeysa ka jira. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khayrta sharafta leh meel kastoo aad joogtaan, habeen wacan oo wanaagsan, maalin wacan oo wanaagsan qof kasta iyo xilliga ay u tahay. Waxaan filay maalmahan waynu kala baalinoon kala maqnayn. Anigaa safar gaaban baan aaday miiga, yaan qabtay, lakiin alxamdulilah hadda dib baan u soo noqday. Weliba waxaan idiin soo wadaa haddii eebba yiraahdo muuqaallo aan idin ka soo duubay miiga. Maanta mowduuca ama toobiga miiska inoo saaran aan doonayno ama aan rabo in aan idinla wadaago halkan aan idinku soo gudbiyo ayaa waxa uu yahay ficil aad u fool xun ahna wax mataqaanaa aad looga yaqiiqsado, aad looga yaabo oo mataqaanaa ka dhacay magaalada Hargeysa. Ficilkaas isaga ah kulley culimada Somaliland way ka hadleen, aad bayna mataqaanaa arrinta iyada ah ay uga digeen. Dhaqankeenna suuban ee diinteenna iyo midka Soomaaliyeedba kuma jiro ama lagu arki maayo nin guursaday, balse iska daaye diinteenna Islaamka meel adag bay arrinta iyada ah ay ka istaagtay. Waxaa soo baxday magaalada Hargeysa in nin uu yiri saddex rag ah aniga ayaa qabo oo mataqaanaa xaasaskayga weyn, taasi oo la noqotay ama kaag iyo fajac dadkii halka iyada joogay, aad baa loogu yaaba. Guurka wuxuu ka dhexeeyey dadka mataqaanaa rag iyo dumar, laakiin guur rag dhexdiisa ah ama guur dumar dhexdooda maxay kala faa'iidayaan? Waay waxaa la yaab kara wey. Marka culimada way ka hadleen, diinteennana waxa ay ka qabto ayay ka sheegeen. Horto waxaa jira oo mataqaanaa sunno inaga inoo ah oo nabiga xataa uu yiri waxaad raaci doontaan waddadii dadkii idinka horreeyey, oo yuhuud iyo nasaara waddooyinkii qaadabaad qaadi doontaan, xataa walow dakhaluu xujra dabbin la dakhaltumuuh, yuu markaa nabigu yiri, xataa hadday galaan maasacagalayda godkeeda hadday galaan waad ka dabagelaysaan. Waxaan ogeyn dhaqamo fara badan oo mataqaanaa laga soo minguuriyey reer galbeedka in loo keenay dhulka Islaamka, kaasi oo dhibaato fara badan ku haysay dhalinteenna. Maanta adi maalinba waxaa lagu dayay, maalinba waxaa lagu dayay ilaa marka u dambeysa meesha u dambe aad gaarto. Hadda waxaan taagan horumarinaa in qoomulood ficilada ay sameynayeen in ay sameeyaan rag sheeganayo inay yihiin Islaam ku dhasheen xarig muslimnimo, waxyaalaha dadka ay la yaaban yihiin inta badan lagana soo minguuriyey wadamaha reer galbeedka, oo hadda aad arkayso kuwo badan oo ka mid iyaga inay caadi ay u tahay. Marka haddaan dadka aan fahansiino qoomulood muxuu yahay, maxay sameyn jireen? Qoomulood waxay caan ay ku ahaayeen in ragga ay gadaal uga tagaan, waxay ku caan baxeen bay ahayd. Xitaa markii nabiyulaahi Luut ay u imaadeen malaa'igta ay soo yaaceen qoomulood iyaga oo dhahay rag qurqurux badan baa ku yimid, waxaana doonaynaa in aan fara xumeyno, waa sida aayadda qur-aanka ay sheegayso. Laakiin Luut arrinta ehe waa ka walbahaaray, uu ka walwalay ilaa xataa mataqaanaa shalleytadiisa uu yiri haddaan ka dhalan lahaa cid laandheere ah saan laguma samayn lahayn. Waa halka ay culimada qaar ay dhahaan intaa wixii ka dambeysay Ilaahay wuxuu u dooranayay qof kasta iyo nabi kasta uu soo saarayo. Dadka marka iyada meesha degan cidda ugu baawr weyn in mataqaanaa laga soo saaro, sida nabigeenna Quraysh oo awood weyn in mataqaanaa laga soo saaray. Waxay isla soo mareen kulley suuratu Hud iyo suuratu muxa Yunis inta mataqaanaa waa lagu faahfaahiyey, iyo suurada kale oo fara badan inta mataqaanaa way ka hadleen. Marka arrinta iyada ah ee dhaqan xumadaas ah yaa mataqaanaa waxaa laga soo sheegay in Hargeysa ay ka dhacday,
هذانا لجيري لو حكومي 8 سنة أو حرقة لكن شريعة الإسلام كا وحقبتها قف كفئل كاس أستجئه السمية يمد كل جو السمية إلا بضوا إلا الدرو هاي لي دقن كعين كاس أو كلا إن مردم به وصان وقني بمتخان يا لدنيا لنا دبر جوي حتى به الرمان يجي إيه بالمحيك دهين ولماذا سمالي لان إلى الدابو مقالك إلكي قوم لوط أيها الرجال كتيرة وينك مغلين محكمة ده قاردين حكومين قاركود أتمنى صنايك حكومين سيدا درادد ومعصية يا حمان إنكو عصب أما بأين الله يابي دونا وقت يظهر لكن وحي من دونتا هدان لغا هرتقين وان ليس قدقين وان ليسو عدين وان دادك اللوغو باقي وناجة شركنا اللوغ قدقين وحي من دونتا مان الله قبصده وان وحوي لوارك هدي انتا سي ان اغسو نمانو لعداس ايضا هلكا ايضا متقنا يكاد عدي ماشا ايضا ايوهر جيس لغسو شيغيو وحسا مينا يوا اينا مصو ماليه لكن waxan iyada ah iyagu waxay kasoo qaateen kasoo mingureen ray galbeedka kasoo qaateen laakiin ma aysan fiirin maxaa dib oo ka iman kara inta badan dhalinyarada waxyaabaha aynkan oo kala ah dhor sheeba ku xumbaara in ay leeyihiin aad meelaha galbeedka ray galbeedka u tagtaan oo matqana arali gelisan ama in drugs iyo droog iyo balaay inta isticmaaleen aysan garanaynin waxan ay sameynayaan waxa ka iman kara iyo waxa uu yahay inta ma taqana way dhacda iyo kuwa kale oo iyagana dad meelahaas ka yimid dhaqamo xun xun oo sidan oo kala asameeyo inay u keenin hadda ka hor baan waxaan goob joog aan ka ahay oo ogaa bisa aykan oo kala ah oo ka dhacday Mombasa nimba meelaha qurbaha ka yimid Mombasa soo dagay guri flight buu kireystay wax naagna uma joogto wuxuu sameen jiray haba ma isha waxa ay mudqanay in bundeyni baa xafada ayada ee wiilasha yar yarke iyo intu lacag siyo iyo gadaal uga tagi jiray in muddamku waday ba maanka dambe mid kamid ah yaa arintu ku sameey ka dib reerkoodu u sheegay arintu ma ka fashirantay baan ninkii la soo qabtay la soo xiray marka waxa loo gaaday maxaa ninku iskaliyela ka waa saam marka ayada ah waxaa la soo ogaaday in ciyaal fara badan oo arintan oo kala ah uu ku sameeyay laakiin waxa Ilaahay mahadiye in la qaftay ninka asaga ahaa xabsi dheerna lagu xukumay shirkiisa dadkii halkaas kaga nabad galeen waxaan u digaynaa dhalinyarada mukhaadaraadka isticmaashay dhalinyarada dhaqan xumada aynkan oo kala ah in diintii Islaamka aysan waxan sal iyo raad minna isan kulaheen balse qofki sameeyo diinteena ay amartay in kurka la gooyo oo ma taqaan halka ayade uu ku qorbo inta doonaysa in ay ficilada noocan oo kale ay sameeyaan xuquuqus qaataan kuwa ka horeeyay waxaan rajaynaynaa in Somaliland ee tilaba sharci ah ay ka qaadi doonto ragaas dhaqan xumada inta la eeg ku dhaqaaqay dumar bay waayeen dumarka meel kasta tuuran wax guursadeen la yihiin haday is guursadaan dumarka iyaga guursanayay wey waa dhibaato marka sheekada ayada ah halkaas aan ku soo afmeeraya intaan barnaamijkan mid la mid ah kulmeyno nabadgelyo.